afkayga waxyaab badan oo mar aad isaga qurmuun ba ka soo baxaa waligay isma oranin daada aan ahay attack cid ku samay isma oran inaan dadka u duceeyo u shaqeeyo amaanka ka shaqeeyo mooyaan wax badan baan ka gaban gaabsaday way i galiyeen buul markaan arkay dadkii aan suldaanka u ahaa oo maalin walba cagta iyo calaacisha la marinayo oo maalin walba lagu tumanayo oo maalin walba muxuu hayay cadaadarro lagu xukumayo oo maalin oo dadkii xaaladda lascaa goojacade waxaa ka socda israsaaseen taasoo u dhexeyso ciidamadii halkaasi kuwada sugnaa ee beesha isaaq amaba somalilan haddaba maxaa keenay isku dhaca gudaha laga soo sheegayo sidoo kale mid ka mid ah askarta ssc ayaa waxa uu soo duubay muuqaalkaasi oo ka duubay goojacade iyo weliba meelaha ciidamadu ay kala joogaan barnaamijkeenan ayaan ku dul istaagi doonaa somalilan oo maanta soo saartay in uu soo food saaray dhaqaale darintii ugu weyn islamarkaana siyaadiyey ama ku daray canshuurta islamarkaana shirkadihii waaweynaa ee loo samayn jiray canshuur dhaafka u diiday oo joojiyey gebi ahaanba sidoo kale barnaamijkeenan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa khasaarihii xalay ka dhashay weerarkii lagu qaaday villa somali dawadayaal muuqaalka sheergaraya asxaabtiinana la wadaaga haddii aan dul istaagno xogihii u dambeeyey ee ka jira magaalada laascaano ilaa hadda waxaa socdo hub urursi kii ugu dambeeyey labada dhinac nin walba waxa uu wadaa diyaar garowgii ugu dambeeyey kaasi oo uu doonayo inuu ku hanto gacan ku haynta magaalada laascaano haddii aan ku bilowno somalilan somalilan waxa ay qorsheynaysaa inay dagaal dhowr jiha aynay soo qaado kaasi oo ay rabto inay kula wareegto ama ay ku qabsato guud ahaan magaalada laascaano sidoo kale goojacad habeenimadii xalay waxaa ka dhacay israsaaseed ilaa iyo hadda lafteeda gudaha ayaa laga soo sheegayaa kadib markii askari somalilan ah oo kasoo jeedo beesha hawar awal oo askari kale oo kasoo jeeda beesha garxajis uu ku dilay gudaha laascaanood gudaha xerada goojacad taasna ay keentay khilaaf soo kala dhexgalay islamarkaasna qabiil qabiil loo kala saftay xabaduna halkaasi ay ka bilaabatay muuqaallo ayaa lasoo duwayay islamarkaana baraha bulshada lasoo gelinay kuwaasi oo ku tusinayo isku dhaca ka taagan gudahaasi muuse biixi ayaa waxa uu doonayaa iyo taliskiisa in ay xaliyaan arintaasi ama ay qariyaan balse qaar ka mida dadka halkaasi joogay ayaa baraha bulshada la wadaagay xogahan muhiimka ah ee soo baxay ilaa iyo hadda way socotaa gudaha nin kasta oo la hadla goojacadana arintaasi way u xaqiijinayaan waa haddii aad hesho ila muhiim ah oo arintaasi kula wadaagi karo maalimadii shalay markii uu soo goostay maayar ku-xigeenkii xudu ayaa waxaa dhacay in kala shaki weyn uu ka dhex abuurmo somalilan gudaheeda gaar ahaan ciidamadii waxaa shaki weyn laga qabaa mahad cambaashe iyo weliba beesha kasoo jeedo beesha dhulbaxan ee kasoo jeeda gobolada ssc ee hadda la safan somalilan oo ugu horeeyo ninka la yiraahdo mahad cambaashe iyo koore iyo dadka kale indhaindho iyo kuwa kale fara badan taasna waxa ay keentay markii la fiiriyo cabdinaasir qob oo ahaa nin inta badan baraha bulshada aad uga dacaydeyn jiray ssc aad uga weerari jiray isla markaana somalilan ay u haysatay inuu ahaa halyay qaran oo usoo baxay somalilan inuu sheegay inuu xabsi uu ku jiray isla markaana maanta ka bilaabato uu la safan yahay garab istaagna la garab taagan yahay ehelkiisa taasi somalilan waxay dhaxal siisay in kuwa la jooga ay ka shakisay isla markaana ilaa iyo hadda ay ka muujinayaan shaki aada u xoogan ciidan badan iyagoo u dagaalayo oo hadda dhufayska kula jirana kala shaki xoogan ayaa soo food saaray iyaga oo laga cabsi qabo in guud ahaanba ciidamada beesha dhulbaxanta kasoo jeeda ee ciidanka ku jiro in isku dhinac la mariyo amaba xabsiga loo taxaabo amaba laga saaro ciidannimada maadaama shaki weyn laga qabo sidoo kale shaki waxaa laga qabaa beesha garxajis iyaga lafteeda shaki aada u xoogan ayaa laga muujinaya taasi marka waxa ay keentay in somalilan dhammaan ay kala shakisan yihiin ciidamadeeda arrintan waxa ay imaaneysaa iyada oo somalilan ay isku diyaarinaysay in dagaal ay ku qaadi laascaanood balse aysan garanayna siday u qaadi lahayd maadaama culayska saaran ee iyada gudaheeda ah uu aada u fara badan yahay dhaqaale darri xoogan ayaa soo food saartay warqad dhowaan kasoo baxday xafiiska horumarinta iyo weliba shaqaalaha ee somalilan waxaa lagu sheegay in canshuurihii la kordhiyey
وحكوا له شيء إن دقال الدرب أن أي سوف صارتي ما دام الجرام هذا وين يقولي بتذكره أي حرمان أنت بذا جرانكي وها حرمي بربرة جرانكي الله سبحانه وتعالى حرم جرانكي وها حرمي برع لما أن مشى قينا يا دكدي برع دكدي بربرة وكي إلى الشلاء أكشكيني إن وح وحكله سودري وحكله فيه أنت إن لا أي حالات ده هذا أي أركتها يدو تاسي أي ترتو أي أسمار للان لكن كلا وتشال إذا ما ترى واحد مطي أو دول دجان كهان تتوضي أو دن وح أوريجين من كأي بطل وح هذا كسوة برا أو وح صرف أو لو هذا وتشال إن حجرات أي ما ترتو يدو تاسي أي تاجن تح أي يرجع الجار كأي حسن شيخ محمود وأمك عابي وذا هذا الله السمار لا أي سمالي أي وح أكسو وين هجبوتي وح أهر لا ويهي وفد قال دون يو إن حسن الشيخ يوريبا موسى بيحي أي كتغان جبوتي هالكاسنا أي وضع حضل أي كويشان حسن الشيخ وحاق دونيا إن أكا خفيفي وليس كبادان أي موسى بيحي ساران أي كو آدان دقالك الله سعانود مادام ووحف ربادان أو كوا سيدوك حقاها أي صواب حيا وحا التلماميا إن وفدي كبحي سماري لان إن يقارين دول ديقانك إسمار كان أي لو داقين مصطفى محمد عمر مصطفى عكشر إن للسوريو إسكاشك نقارئ إيكا دحيي الله بضوضة مدام سومالي لان أي دعاية فربضان أي دولة ديغانك أي أقريسي براها بوشدة وإلا هاي ويرركا إما دقالك الله سعانود أي كاقيب قاعتين تان أي كحاقين مصطفى إي وليبا دادكيسي سما كان أي وليتشيين بسنسكي إي وليبا قناعسي كرا دحيي سومالي لان أنا ديبو نقونا مكا هرقيس محاكا دعي دونو أي هرقيس ميا أو نقونا جبوتي كولانكا لعمر دونو حسن شغ محمود إي وليبا نينكا لقوم مقعابس مصابيحي وحا او خصيا ان لغا حضلو ولاد كتاغان لاسعانو اي وليبا سيدا وحسن الشيخ محمود او قيب قادن كرو ان غلاداد لوو قنعيو ان دغالكا اي جوجيا اس ماركانا ميسك ود حدالكا اي مادا ان كاستا او وفدي او صودري حسن الشيخ محمود او اوديال عقال ككوبنا كواسي او كيميد كونفور اس ماركان اسكو جيره بلا هو يدغلي مرفله اي سومالان اي ديده اني سو دوويس اس ماركان ود حدالاداسي halkaas ay ku baaqdeen balse SSC gradadeeda ay soo dhaweeyeen si fiican ay u martay sooreen kadibna eegay laas aanood goobii dhibaatooyinka ka taagneedna ay tusiyeen balse Soomaaliland arintaas si laga maxayo hadaba xageebo wax u socdaa markaa xageebo wax u socdaa xaaladuna markay bay u socotaa waxaad ognahay ama la socdo dagaalka ka socda laas aanood inuu yahay mid caalami ah dadku inta badan waxay u haystaan mid Soomaaliland iyo SSC kaliya is haysto laakiin ma aha halkan waxa ku dhoolamayo quwada shisheeye oo waaweyn nikelira Ismaaciil Umar Geelle dagaalka si toos ah ayuu ugu jiraa ciidan badan ayuu keenay hub ayuu keenay isagoo ugu liba doonayo in barbara nin mashi liira laas aanood iyo waliba gobolada SSC khayraadka farada badan ee ku jiro in ee ka faa'iideysato dowladda China halka Mareykanka asagana uu doonayo in isagana uu ka faa'iideysto khayraadkaasi taasna ay labadaas dowladood ay isku hayaan waxaana ka dareemi kartaa sida Mareykanka uu waraaqaha isdaba joogga ah uu soo qoraysa markaana uu weerarka ugu qaaday Soomaaliland taasi waxa ay cadeym ay u tahay loolanka caalamiga ah ee u dhaxeeya dowladahaas waaweyn ee ku loolamayo gudaha laascaanood iyaga oo doonayo in ay aragtida iyaga ku saabsan in ay khayraadkaasi ka faa'iideystaan kariye balse taas dan weyn baa waxa ugu jirta dadka ka soo jeeda gobolada SSC iyaga oo laftooda ka faa'iideysanaya dulkooda iyo khayraadka ku jira intaba maadaama gacan ku heyntiisi ay dib u soo celiyeen Soomaaliland waxa ay walaac ay ka muujisay markii maalmadii shalay ee golaha dhaqanka ee SSC ay joojiyeen xiriirka ganacsi oo ay Soomaaliland ay la hayeen Soomaaliland waxa soo fur saaray dhaqaale dariki ugu xoogan abid tan iyo markii ay ka soo kabatay burburkii soo gaaray ee 1990kii dawadiya intaas ay ku soo koobay barnaamijka kumanka ku dulmirayna xaaladda u dambeeyay ee magaalada Sacaro aan idin ku daro qodobka ay loobay ee ah Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya habeenimada xalay waxa loo qaaday weerar markaana waxa ay hoobiyaal ay ku dhaceen guriga wasiirka petrolka halkaas oo dhimashay dhaawac intaba laga soo sheegayo ilaa haddana waxaa lagu daba joogaa baaritaan lagu wadaa halkii laga soo tuuray hubiyashan iyo cid soo tuurtay danta ay kala heed inta barnaamijyada dambe ay ku magdoontaan waxa sharqada saxiinana la wadaagay.